kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karoon warka TV-ga wadaag ganacsatada maamulka Puntland oo sheegay in ay socon wayday lacagta shilinka Soomaaliga weerar ay qaadeen in lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab dowladda Turkiga oo laga codsaday in dib u baaris ay ku sameysay ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay xilliga xariga laga jarayo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynaginta.